halkani waa barka youtube-ka oo hadaan kale aad kala socotaan hadban barka iyada oo wararka jira iyo waliba siraha qarsoon waxaa la sheegayaa roobab mahiigaan ah oo waaweyn in ay ka da'ayaan badda guteeda meel abaara lagu tilmaamay 300 oo meel roobabkani ayaa waxaa la sheegayaa in ay wax badan ka qaban doonaan cimilada laakiin war sugan oo hadda kasoo baxay ma jiraan madaxweynaha leyliya maamul goboleedka jubbaland axmed madoobe ayaa waxa uu sheegay korneelka in uu dowladdiisa ay diiradda aada u saarayso dardargelinta islaamka iyo weliba sida ay dadka soomaaliya jooga dhammaantood ay islaamnimo ugu sugnaanlahayeen warkaasi ayaa waxa ay kusii darayaan in amuurahani ay guddiyo fara badan kala shaqaynayaan sida soomaaliya ay ugu sugnaan lahayd islaamnimo ugudo warkii inta ayuu iga idil yahay waa soo jeedi arigoa maxamed ibraahim cali cali dalbole af